هلو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وماما الصومالي واند السلامي بالشوينت الصوماليات وحنا لكم فرين وقدر اياه رقا الصوماليات رقا الصوماليات وويلة شي دو كتران وضيقه يو كتران ولا هاي كتران ايانا لكم فرين وقدر اياه وكوانا ييدو هاي كتران رقا الصوماليات waxaan ku noolahay dalka Kanada. Ragga jooga hal naag bay guursadaan. Ragga jooga waxay ka fakaraan ilmahooda waxbarashadooda, iskuulkay u dhigan lahaayeen, waxay ka fakaraan isbitaalka cunugooda hadduu jirada ay geysan lahaayeen, waxay ka fakaraan xaaskoodu isbitaalka ay ku dhalayso, waxay ka fakaraan hooyadu marka ay aabuhu waayeeloobaan halkii lagu hayn lahaa. Intaasoo idil ayay lacagtay shaqeeyaan laga jaraayo lagu sameeyaa oo taksi looga jaraa. Waxay ka shaqeeyaan halka ay ku cibaadaysan lahaayeen. Nimanka ka taliya dalkan waa gaalo, qaar ka miduna Ilaahay ba ma yaqaana. Waxay ka fakaraan gurigay hooyadu markuu guursado gurigay hooyadu cunuga kula soo hoyan lahayd. Waxay fiksad gareeyaan gurigooda waxa ka jajaban. Waxay dhisaan wadooyinkooda, qaarna lacagtii bay bixiyaan taksigii wadada lagu dhisi lahaa, qaarna ayagaa dhisoo ka shaqeeya. Waxay maagshuur gareeyaan ilmuhu markuu waxbarto inuu shaqo helo. Waxay dhisaan jaamacada ay caruurahooda dhigan lahaayeen. Waxay dhisaan hooyadood inay nabadgelyo jidka ku marto oo caruurtooda iyo xaasaskooda jidka nabadgelyo ku maraan ayay ka shaqeeyaan oo booliiska taksi looga jaraa. Ninka Kanadiyaanka ah 126 baa laga jaraa dayjeegiisa, 126 26% markaad $100 samayso $26 dowladaa qaadata. $26 waxaa loo qaybiyaa isbitaalkaad tagayso, wadadaad marayso, booliiska dhakhaatiirta ku daaweynaysa, booliiska ku ilaalinaya, iyo macalinka ilmahaaga waxbaraya. Intaasba waa firin. Research sidii wixii qaldan dawo loogu raadin lahaa sida cudurada faafoo kaleeto. Waxay olsoo gashaa sadaqad sida Soomaaliya oo kale. Dadka buurka ah sadaqad baa laga bixiyaa si Ilaahay dalkan u nabad yeelo. Yaa sadaqad loo siiyaa dadka masaakiinta ah, magaci Kanadana u hagaago. Raggii Kanada birashaday dhistaan oo wadankay qurxistaan oo dalkay qurxistaan, sidaan mar horeba idinla soo daayay. Magaalada Edmontona degan oo gobollada Albert ee Kanada ugu waaweyn aan ka mid ahayn Alberta, laakiin soor sabay leedahay oo shidaal baa laga qoda iyo beero. Lo'da ay leeyihiin waxay ka shaqeeyaan xanaano xoolo lo'du inay haysato, inay cawsay cunaan haysato, mashiinno inta samaysteen bay siday lo'dii, sidii lo'dii Soomaaliya abaaruhu markay dhacaan jiilaalka ayna lo'doodu u dhiman caws baasa ugu duuban oo beero dhan baa loo sameeyey oo ama laga gadan karaa amaba iyagu xoolihii beertaba wada leeyihiin. Hooyadu foosho dhibto abba duural irbad la dhoo dhabarka looga durayo foosha ka qaboojinaysaa loogu diro. Hooyada qalliinka mudatana isbitaalka lagu qalayay baa loo sameeyey. Cunuga disaybalka ilma jiran hadduu dhashana meel baa loo sameeyey. Curyaankana waba kaa saaba sankiisa haddaan idin tusayaa ishu waba kaas ma arkaysin inta sayn curyaan halkaa ku taala, ma arkaysin wakuwaasaay marka curyaanadu kastood Kanada istaagto. Iridda ugu horeysa waxaa ku yaalla intaasoo kursi oo kursi curyaana. Marka waxa weeyaan, marka bay caruurihiin iyo naagihiinina u asxaan sameeya. Raggii Soomaaliyeedow waxaad samayseen, idinkuna waad isogtihiin, Ilaahayna waa idin ogyahay. Annaga dumarka Soomaaliyeeduna
waa idin fahmay ratiga hadii rarka laga badiyo heeriyada cuna wallaan idin ku dhaartay dalkii waad baabiiseen oo waad uteen waxaatiin midkii qoriga ridayay iyo midkii ku talinaya dalka in la burburiyo iyo midkii wixii la keenaba qaadanayay oo jeebka ka buuxsanayay iyo kaaba qabiilkii la qaybsanayay iyo wixii ku taliyay intaad meel fadhiisataan baad ku talisaa naagaha iyaga iyo caruurta iyada iyo guryaha iyaga baan burburin oo qaxinaad reer dadka iyaga oon istil adduunka waxay ka aqli xun ma aragteen bini aadmi baa tiine animal ma tiidin etoobiya nama qaxin kenyana nama qaxina idankaa maqaxisa markaasaad weli isla fiicantiin haddaad sheeqtiin iyo haddaad shariiftiin iyo haddaad wax barateen maskaxdii ragga soomaaliyeed waxay ka fakaristaa dumarka mid ba hadda halkan horta ida maraaya wiilkayga itusay waa isla hadlaaya faruu taag taagaya hooyoy odagan soomaaliga ah oo taagan muxuu faraha iskula hadlaya u qaylinayaabay igu dhah waxaan ku yiri wuxuu ku qaylinaya waa naagtiisii hooyo ogow baan ku yiri uu qoslay wiilkayga adigu naagtaada hooyo ayaa ku qaylin aan dharka idin sheegaya ilaah baan idinku dheershe annagu waan idin aragnay waxaatiin waan idin ogeyn weligiini waa horaad meel nagu xiratee ood maskaxda naga qabsatee naag baa taa hadl naag baa taa yeel naag baa taa dheh kowdhe hadda waa hadlaynaa waan hadlaynaa ma garad waana inaad na dhegaysatiin waad ku qabsantiin waqti waxaa la soo gaaray aan gurigayga dhexdiisa masajka isaga diri karno oon gaarigan hadda dhex fadhiya dhexdiisa masajka isaga diri karno oo barafka dhexdiisa iyo shaqada dhexdeedaba aan masajka isaga diri karno oon adduunkao dhan life uga wada hadli karno game is over bentinii dhammaatay dumarkii waa is waraysta ilaahay baan dee ku dhaartay halkii maalin ugu yaraan all over the world waxaa la iga soo wacaa malaha 100 taleefan inta message la ii soo reebana walaa cadanna walaa ma xisaabna ma garad aniguna nolosha inta iiga dhiman waxaan messajkayga ku u dirayaa haweenka soomaaliyeed yur say isaga keendhii lahaayeen oo isaga keendhicin lahaayeen ama habreeda qalay ha noqda ama midii idan guursatay ha noqoto ama midii idan la dhalatay ha noqoto keena qabay wuxuu rabaa inaad na gumaysatiin ood shilinkayaga qaadatiin keena la dhashay wuxuu rabaa shilinkayaga inuu na shaqaysan oo qaato kuwiina dhalay waxay rabaan odaygii baa na guulguulaayo inayna guulguulaa dalka iyagina waxaad leedahin naga xishaad dabarkii baa ka noqda adinkaa na soo qaxisaan oo idhaa noo furteen haddaydaa na soo qaxin lahayn oo yurub iyo north america na keeni lahayn iyo australia halkii baan idin ku xirnaan lahayn aad igu xiran jirta musqusha biyaha idiin geyi jirna oo shukumaankan idiin soo dhigi jirna annagoo 9 bilood oo xaamil ah adinkaa guryihi naga soo saarteena ka xaaxaabay nina qorigu jabiyo qajabtiisa kama dhaxo annaguna hadda waa ilbaxno ilaah baan idinku dhaartay waxaan diyaarunahay talada gurigana inaan idin kala wareegno dalkana inaan idin ka wareegno bannaanka iska keen dhigno hadda in badan wadahooda ka mida waa qaxin doqon mawaayaha iyo timotoyada iyo starbokiska iyaad saa awooda daadsantiin jabkeenni waa sida uu bilowday ilaa sidaan idiin qaxnay noo qaxiseen haween iyo caruur aan idiin qaxinno inaan dalka meel walba idinka wareegno walle iyo bille iyo tolle ama tartiib u dhiiba oo idinkoo raaliya talada noo ogolaada waad aragtaan inaydan waxba qabanayn waad saragtaan idan ismaqlayn ama qasab baanu idinka wareejinaynaa qasab baan idinka wareejinaynaa barya maaha ibadhiinaxoon cumaraha maalintay timid bay tiray oo yidhi agta xitaa xijaabka xiran soomaaliya buur ha aado ay baromis bay ku tiri in lagu impeach gareeyo oo lagu ka gareeyo last night 10 o'clock mia mise 11 o'clock baa selfon kaga fiiriya mise meel walba waxaa saaran the 40 president of united states been impeached tonight is a history donald trump xalaa la impeach gareeyo waxaa kaloo xalaa la impeach gareeyo raggii soomaaliyeed oo dabalka abuse garayn jiray raggii soomaaliyeed oo dalka iga burburiyay waxaa la impeach gareeyo qabiilist iyo dumar abuse
iyo diinku qaraabti iyo all bullshit idinkoo idin sheekh iyo shariif. ilaahay wuxuu inta raggu aqli ku fikiro oo maskax ka fikiro oo diyaarado sameeyo oo wax kala sameeyo, ilaahay wuxuu idinku imtixaamaa inuu tusi dumar labadooda lugood. iimaanka allah idinka qaade dumar labadooda lugood, saad middaan iyo mid kale iyo mid kale iyo mid kale u raadin laydin, war ma diiq baa tihin sow rag ma tiidin. iimaanka allah idinka qaade ma lo baa tihin sow bini aadnin ma tiidin. dumarka inaad rimisaan waa garateen, ilmaha halka la dhigi lahaa maxaad uga fakari weydin. inaad guurguur badsataan waa barateen, inaad dawo iyo dhakhaatiir ilmo badan inaad dhashaan waa garateen. iskuulladoodii iyo dhakhtaradoodii iyo fyuucharkoodii iyo shaqas ay ku heli lahayeen maxaa uga talin weydeen. aqligiinu geedkii dumarku dhaafi waaye. islaanta labada lugood laga daba dhuqaajisaba inaad daba orodaa ma garata. hal arrin baad nagu daba ordaysiin, inaan annagu talinno idinkuna ilmaha kaliya naga dhashaan oo diiqaq noo ahaataan iyo dibiyo jas riminta inaad noo qaabilsanaataan, taladoo dhanna aan annagu la wareegno oo nagu daba fayshaa. ma fahamtay? aabayaalka yaatiin iyo walaalaha iyo inaad ciribtirantaan ood baaba'daan ma rabno. waayo halkaa idinkaa isdhigay maxaad qiimo leedihi? dal iyo dibadba annagu hoyooyinka gabdhihii baan nagu dhowaayeen, gabdhihii jaamacadaha ka wada bixna waa wada dhaqaatiir. maxaad wiilasha barteen? wataa london iskulaynaya, kanada iskulaynaya, maraykan, soomaaliya, meel walba, liibiya, maydkii wiilasha adaadsan soomaaliyeed iyo sile. marka ragga soomaaliyeedow way dhammaatay, game is over, tala way dhammaatay. haweenka soomaaliyeed waa tashadeen, gadaalna uma noqonayno. ay baromsi ina gadaal loo noqonayno ma garato. marka gabdhaha guryaha idiin jooga ha abayus karaynin, gabdhaha guryaha idiin jooga qaa'imiin wada beenaalaa yaalaa tihiin beenta ka joojiy. middaad qabtiinna waxaad leedihiin abaay tafliiq beenaada ayaa tafliiq. middaad qabtiinna waxaad leedihiin tafliiq baanaada, midda kalena waxaad leedihiin abarta xuntaed waa ka sutay. ilaahayna beentaad sheegaysiin waa arka, dad waayo idiin baabiiyo, idiin burburi, dugsiyadaad caruurta ku dilaysiin, iskuulladaad caruurta ku dilaysiin. iimaanka allah idinka qaado, intaad caruurta dilaysaan maad waxbarasho iyo cilmi iyo dadku sidau horu tegay iyo saad ilmaha wax dheeraada ku bari laydeen karakola ma raadisaan. waxaad u xoog badan tihiin inaad caruurta dugsiyada iyo iskuullada ku dishaan, guryaha ku dishaan, dumarka caydaan, dumarka abiyus karaysaan, iigo xaniyaad leedihiin wasadakan iyo etoobiya dalkiina nabad uga dhigataan oo ku dhisataan. waa idin fahmi, sirtiina waa fahmi. orki qabaya qubay qalistiisii isku qaawintaydaa loo qoro weynya walle iyo bille iyo tolle waan idin fahmay. shaarar weynaya waxaa la yidhi oday adeerka oo baqeyl ahaa baa loogu gabay. shaarar shalaq shalaqle, shaarar badani shisheeyuu kumoo deeqsi aan shilinna reebayn, annagaa shir iyo caad kuu naqaan idinna sheegayn. walle iyo bille waxaa tihi anaa idin garanayno idin sheegayno, haddaan hablaha yaryar si aydaan been ugu qaldin ma garato. horyaa gabdhuhu waxaad samaynaysaan iyo qaa'innimadiina ood sugtiin. reerka dhammaayo 10 caruur joogtay bariis baa laydinku daray, bariiskiina kuma filladin. adinkoo tii hore bariis yaninimo midna ugu filanayn ayaad raadinaysaan dumar kale, ilaan aqligiina intaa ku salaysana gabar lugeeda raggu intuu cirka fiirinayo oo horumar fiirinayo adduunka kala fiirinayo. ilaahay baa kullanta ku qaad. haddaad dumar badsi baad barateen, haddaydaan wada homeless noqon oo banaanka layska keendhigin, haddaydaan isbedelin. raggi soomaaliyeedow weligay idinkumaanaas ilhaan oo keligeeda yaa donald trumpa ballantay ku qaaday ka soo baxday. ilaahay baan ballan idinku qaaday nolosha inta idinka dhima sidaad dumarku iskaga keendhicin lahaayeen oo dumarku idinka sarreyn lahaayeen ilaahay baa sarreeya, oon meel idinku xiri lahayn oon dalka iyo caruurta iyo dumarkaba dilka iyo burburka aan iskaga keen qaban lahayn inaan ku tashanno. ma aboor baan ka liidanaa? aboor baa duduma dhistay? ma quraanjaan ka liidanaa? shinnida naag baa u boqorada, malabkaad aragtay samaysay macaankiisa. mar hore taladu waanu dhaaftee, taladu waa inaan dalkana la wareegnoon dhisanno, guryahana qurxisanno, caruurtana waxbaranno. caruurtu waxay guryaha uga cararayaan waa nimankiin, waa idinka. t
تيفيق هذه الماء كوكب سنيسي ووضقي لسان بعد ليدي والماء دشين ما تشعل ذي وويلك أقوار رضع بس هذا عايش مركو كير هذا بناك يقبر بديو أسي ويلتي مركاسة تقولي هكا على ريسي ويلا شيء هذا يعني بنا وقلنا لنا هي قبلها هي ودنك قمي ستا وتيفيق كوكب ستين ودبتين ودعايدين أضل كنكتين دقيو كندا كلش دقيو مريكان كلش دقيو يوروب كلش حيولاتين حول ما هاني وواحد صدي إنه كله قرون يا قبيل تونا عن جرد إنه مسكح قبة إذن كا عرور نمدي إني الله يدسوه دل أيقنا هنا دشان أسل الإسلام بضربتي ورياي واي ساينا عرورتي هدي دقو مدى هدو يا ريسينا وانا وذا قرب تاقين دالي يرادي عرورتي هدنا عناقا دالي وذا يحونا ومضح عدك ودكتايتر سدان دمرك يا عرورتي واكتشتان اضيح منه دكتايتر مع السلام هوانك سومالي يدو هوانك سومالي يدان نولادو عرورتا سومالي يدان نولادو كعدونك واوضينا قريانا كبد الله بينا عرورتا ابي يوسر عرورتا قريه يوك ابي يوسر ونفتا كل بي كان اي عذاب الهي بعدد كانوا قري وإلا مدن اينا الهي بعد قري عرورتي نوستي نيا لوحنا اضيق ابي يوسر كا وإلما نفتا كل جنيا نلمو كعياري كارن كيجي موت سيدا دونالد ترامبو إلى أن برنامجك وقت كرسي جرات وين لقوله you're impeached أنا إذا سيا أمريكا رجع سوماليا دون بقول كي بتتبعتن أبي يسرك impeach 25% كفي عن ورجع ونكسن الله يعني الله يست أكتر يدنا شرف بكلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.